يلهذا حمدي قفنا علاد قفناها علاد وحا إريد السميي صاحب كي أبوان كي محمد آدم كوفي هو ذي قناة كل بلشدو كما في ليان لكن نكا صاحب كي السميي واحس ودنية قيرة له oo ka halay in ereygan gofanaha colaad waxa ka dhigan gofana waxa la yiraahdaa bahal een shilin amal oo ku nool waxa la yiraahdaa waxa een xoolaha dhigeeda ay cabtaa oo ku nooshahay marka gofanahaas waxa looga jeeda qof de dhig umada ku nool ee marka heesko ha kulli ereyada marka si dhex galo ayaa fahankeeda la qaadan doonaa bulshada waxaan leeyahay kulli wadaniyadu waa wax aan jecel lahayn wax aan bulshadeena ku wacyigelino maanta dawreyskeena ugu horeeyay xamdi inaan ku bilowno hees wadani ah waa horumar kale ee waa taa lahankii muusigada marka een heeska ereyada waxa leh aan dib u soo celin maxamed aadan koofi een lahanka waxa leh yaale abdi kariim faarax qaaray jir muusiga waxa tumay waa abdi abiib مني ما ضيق القيسة مني ما
Gadal bay, gadal